magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa maanta si rasmi ah looga daafuray shirweynaha beesha warfaa ee reexa Jisalebaan. Shirweynahan waxa ka qayb galay boqolaal dadweyne ah, odayaal dhaqameed, siyaasiyiin iyo nabadoono. Shirkan ayaana diiradda lagu saaray loogana hadlay arrimaha horumarinta, nabadeynta iyo wada shaqeynta beesha. Waxaana odayaashi iyo qaybihii kala duwanaa ee beesha oo shirkan ka hadlay ay bogaadiyeen shirweynahan maanta furmay. Cabdifatax Yuusuf Bareed, warbaahinta Shabeelle. شركوا بوان نوفرن يهي مرواقا ينب عدي سماء الله نسوح اتيو داد كاب وحلو دي بدولانا هادي والا دردارانا يهي سجرين وقفو فرحسن نهي ريو والفاقة هالكا سوقو يميد او آيوه لكتا شان هيا او وچي عصوب قد بيا آدي آدم وقفو فرحسن نهي الهينا هنوهر قليان لان داد كاب ومده يو horumarin iyo wanaag la gaaro meeshaas waxa ka soo baxaysa heer oo faa'iido noqdaan dad siyaasadoodii iyo dowrki ay ku lahaayeen ummaday la nool yihiin hela dad dhaqaalahooda mideeya dad dadkoodu u tirsan yahay dad isku tashada hadii alla yiraahdo ee aan maalin walba la oranin codkooda waa lala cararaa maanta waa maalin weyn waa maalin reer warfaa fahmeen dal iyo dabadba inay midnimadooda iyo horumarkooda ka shaqeeyaan jiilalka odayaasha oo hadda jooga iyo jiilal badan oo jooga dad markaan cimru qaalib jooga ayay u badan yihiin oon u badannahay sidaas awgeed fursadaha in laga faa'iidaysto ayaa fiican waxaa laga doonayaa ruux kasta maskaxdiisa iyo aqligiisa iyo waxbarashadiisa iyo cilmigiisa qof walba awooday leedahay dadku isku awood maahan qoftana loogu maciil qabo wixiise awood aysan u lahayn waxaad ku bishaaraysatiin inaan idiin dooran doonno nin nasabata bixiya oo warfaa horumariya oo kor u dhiga run ahaantii anugu wax badan baan joogay roog cadaaran iyo hool weyn iyo mujtamac intaan la-eg weligay kama qayb gelin odayaashii hore markii la dooranayayna ma joogin ujeedka marka meeshan laga rabo waxa weeye oo maanta ay ku saabsantahay mowduucaani in dhaqanka reer warfaa wax laga bedelo oo la helo hoggaan ummadda qanciya oo maxamka horumarkooda iyo midnimadooda iyo sharafkooda iyo karaamadooda ilaaliya in la helo oo maxamku yidhaahdaa dadkaani ay noqdaan dad loo masayro la yidhahdo waraa sida reer warfaa oo kaleeto yaan u baahannahay hididiyada noo muuqanaysa mid miro dhasha oo aayaheenna iyo ilmaheenna annagu waa duqownaye anfacda inay noqoto ilaahay waxaan ka rajaynaynaa oon ugu ducaynaynaa intaan iyo inta ka dambaysaba wax ay ku faraxda inay noqoto waxaan maanta meesha u nimid isu sheegi mayno waa ognahay waa midaynta iyo isu keenidda cududda reer warfaa walaalayaal marka dhammaanteen waxaa la rabaa inaan isu nimaad xooggayaga iyo xisaabtayada iyo xoolahaygana midayno maanta hawshaan waa hadde waxaana arag aanan maqal warfaa intaan la eego isu yimaada maanta igu horeysa anay kulleyda waxaa loo baahan yahay ilaahay subxaana watacaalaa qeyrka hana waafaji waxaan rajaynaynaa dhallinyaradu insha allahu tacaala inay soo kacaan bulshadan reer warfaa ee mustaqbalkoodii godka ku dhacay inay kor u soo qaadaan dhiiranaan badan la yimaadaan hoggaan way samayn karaan wax walba bulshada qaban karta dhallinyarada ah waxaan rabaa inaan idin idhaahdo muruqiinna iyo maskaxdiinna iyo maalkiinna iyo caqligiinna iyo juhdigiinna isugu geeya dadkan saad guri barwaaqa u gaarsiin lahaydeen wallaahi qof kale idin gaarsiin mayso waxaan soo dhoweynayaa tawfiiqda iyo midnimada iyo horumarinta reer warfaa waxaan u mahadin celinayaa dadka dhammaan taabageliyey meeshaan gogashaan waxaan ahay nabadoonka ama samadoonka beesha reer xaamud ee koonfureed intaas igu aqbala iguna soo dhoweeya anigana insha allahu tacaala sida odayadii hore ayaanna waxaan ballan qaadayaa inaan intaan noolahay inaan reer warfaa u shaqeeyo midnimadooda iyo horumarintooda intii aan ka gaari karo reer warfaa maanta waxay u joogaan
إنه وحقب سلان وحدستان وقف والبابا قف كأساقيسة إنه هدال كورونيا كما سيرو ووحو قبسنا يوحو لسنا يو بل اسكبت داية اختراع قفك إنه الليم هذا همك قفك أولي هاي آن وحو وضع لسنا نوح العرارايا ينين هدال كورونيا وحو لقال عرارايا من دم جيرو وح الله لي وح ماشا ما أنت كسو بحاي لما أنتين إنه وضع سامين دونانو كمقان يمدك جوجا لما نتيجة كسر بحلا ماشى وأنا وسامي دون تهدي إلى هيد إن شاء الله وحي الويشية أو ماشى كسر بحاه إن النقدان وحتى بجلا أو مردلا إن النقدان سيعنى وضع إلى شنو مركب لما فكر كي أراد وأن وداجي إن هدي إلى هيد هذا إنترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران إنترنت فايبر أه أو حواري سويه 20 ميجا بايت بير سكن أين لا سعودان رسيف رأي كجران إنك بضان أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة أو أه كهذا البلاجة